أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دوادة ورك في النبي أعلن سيدة ميديا وفي النمو قميس أخوض با حساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوك حساسي الشعب سي أن عادي أهين أغا فالعلي وريك تدي كصوب حدي في الصوماليا إسلام مركاسين سي وين لوغو بهدي لي مدحوين وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو شعب كصوماليا تقبي أهام بوحي أي لجنان روبل إسلام مركاسين فرماجا أي أغا باقين إنو إسعسلو مدحوين مدحليت كي سودة ماضي محمد عبد الله فرماجو أيامان تمركي أغا صو ساري ورقاد أغا كشيغ أيو إن أغا كي أوذي رئيس الوزارة محمد حسين روبل أو إساقو غعانتكو هيا هنانك دورة شادة أيو أمنيغ دالك أي وحاسي أن عادي أهين أغا فالعلي شعب كصوماليا علن سيدة ميديا ايا اندها لرعدي اراكتيادا اما كومنتيادا اي دادوينها صوماليا تبيحيين وريكتاداس او لغو باهي اي بارتا فيسبوك اي فيلا صوماليا وحينا بدن كود كميداس نايين شاكيقالين تا اوود فرماجو ايكو هاكين كارو اوودها روبلي شعبكا كفال عليا وريكتاداس ايا قار كود كوير ري فرماجو ان قاب شرع الدرو اهي اوكو سو عشان ايو اوود دي او كالهوري وريجي هالكا قار كود نوغو باقين انو اسعسلو مدحوينها وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو ايجبي اهام بكو فشلمي هجامين تدلكا dadka aan aragtidooda idin soo ururinay ayaa waxa kamid ahay Abdullahi Hassan Abdullah ayaa yiri farmaajo awood dastuuriga ah iyo midda sharciiga ah wuuba ka dhamaaday marka wax aad joojin karto ma lahan hadalkaaga markuu macno beelo waa sida farmaajo oo kale raisul wasaare Roble Asaka awood badan hadana sharciyad haysta marka haddegdegin jawaabta iska sugaayo yiri Amal Yasin ayaa tiri shacabka loo shaqeynayo soo anaga ma ahan anaga kuma rabne farmaajo waraaqaha naga daa Cabdi Fitaax Ugaas ayaa yiri awood aad afkaaga ku wareejisay umada Soomaaliyeed horteeda post Facebook la soo dhigay kuma soo noqonaysay macsalaama madaxweynow Abdullahi Haynoosh Maxamed ayaa yiri waa post iska caadi ah hadii uu yahay war dawladda aan ka aragno faafinta rasmiga ah sida SNTV telefishinka qaranka sida raadiyaha qaranka raadiyo Muqdisho ama wakaaladda wararka ee Soona Bilan Sheikh Cali ayaa tiri mudane madaxweyne sharaftaada inta kugu hartay ha iska sii qaadin warqadii leexada ayaan u maleynayaa in ay tahay midaan adigu isdhahaayo mar walba tii hore waa ay socon weysay ee midaan in ay soconayso bal fiiri ilaa ay haddana wax ku suura gashay ma jirto marka adiga oo Alla subxaanahu wa ta'aala ka cabsanaaya iskala heshii raisul wasaare Roble waayo umadda Soomaaliyeed waxay aragtay in raisul wasaaraha wado sax ah oo ku socda isla markaasina isku keenayo umadda Soomaaliyeed fadlan farmaajo iscasil Yahya Cabdi ayaa yiri Soomaali farmaajo si fiican ayay u baratay cadaalad ma rabo in ay gabadhu hesho wax walba waxa uga weyn basaaska qadar ee lacagta uga keeno dalkaasi qadar muddo xileedkiisu wuxuu ku ekaa 8 Febraayo guuleysan raisul wasaare Roble ayuu yiri Cabdiraxmaan Xuubey ayaa yiri walle waxa run ah hadalkii Muuse Suudi yalaxow oo ahaa Maxamed uu soo bax ku soo bixi may sida meesha laga soo saaro waa nin waashay oo waraaqada qorow ku waashay ubax nacfi ayaa tiri qof ku dhigaysan mayso ee maada qoraalka facebooka aad xasaradda ugu kicinayso naga daysid ayay tiri cumar cabdullaah ayaa yiri madaxweyne waxaa kuu sharaf ah inaad xilka iska casisho adigoo 4 sano soo kaabeynaya calaacalka ma dhigaysan karne fadlan iscasil cabdi fitaax cali yiri ayaa yiri farmaajo wareersan iyo tiimkiisa maalin kasta god hor leh ku sii dhacaya qasaaya markuu arkay inuusan helaynin wixii uu rajaynayay ayuu dalka qalalaase u sii horseeday fadlan iscasil Yaxye Muhammad Hussein Qare ayaa yiri farmaajo wuxuu qaadayaa maalin kasta tallaabo abuuri karta qalalaase hor leh waxayna ku sii kordhinaysaa dembiyada wuxuuna ku weynayaa taageerada umadda Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee shacabka Soomaaliyeed ayaa gabi ahaanba kasoo horjeestay madaxweynaha macanka gaah ee madaxa adiga fila Soomaaliya ku dhex jira isla markaasina sheegay inuu iscasilaasa ahaatee shacabka Soomaaliyeed ayaa gabi ahaanba u riyaaqay amaba aad u taageersan raisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media war degdeg ah madaxweynaha madaxa adag ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa daqiiqado ka hor shaqo ka joojin ku sameeyay raisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble Farmaajo ayaa iminka dalka waxa uu horseeday meel halis ah fila Soomaaliya ayaa soo qortay dardargelinta doorashooyinka iyo hakinta awoodaha wasiirka koobaad madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka ku meel gaarka ah ee uu qaaday raisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble sida ku cad qodobka ku cad 87aad iyo qodobka 90aad markuu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqeynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka sida ku cad khudbadii uu madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ka jeediyay golaha shacabka 1 May 2021 golaha wuxuu dhexgelinayaa soo jeedintan
مركو أركي إن رئيس الوزارة أو قادنا يتلابو ين آن لغا فيرسان أو دالك أجيهين كرا قلالاس سياسة ديد يميد أمني مركو أركي إن وزيرك كوباد أو سمينا يو إسكو دايكو حد قد بيا حقوق دا إيا مشارات عيدا مدى قلب كسيدا إيا أود سي قلدان أو استعمالد هاي أدها قاركود مركو حقيق صدي إن رئيس الوزارة لاتشيو إيا ولا شقين للاحين مدح وينها إساق أوكو دقاقي إنو سو سارو غو آنكو كلي أح أو آن وافق سنين شروع دا يدستور كدالك تاس أو آي كدالتي حل قدش اللعان ما داما مدح وينه يهي أستان تمدني مدى قرنك إلاليها إيا هرماريها مبادي دا أس آسيقا هيا دستورك مدح وينه وحو حيرين يا قوض بدان كو ما داما وزيرك كوباد وجبية دستورك كميلقارك أهو حالا حكيي أودها وزيرك كوباد إيا الدمان ورقضاها كصوبحا قار أحان حلك قادستا أما حلمك عابستا انت لغا داما يستير يدور شوينك دالك أو آيو حل ساريهين قدiga مدح بنان إيا مغا عاوان لابو انتا لغو جيرو حالة دان هاي اذاها كالدوان اي دولة دو حيسي وديان هولها اي شعبك اوغو اديگيان اي لغم مارمانك اوها سعود سينتا هولا حكومة دا سي وافقسن قضبك بقول اي لباد اي دستورك كميلگارك اح او سعد او قيحة يا ان وزير كستا او اساقو مسئولك يا هاي هولها وزارة ديسا اينا تهي ان لغو تيحقليو ايغو آن كو دقاقي كرين حلك قادستا اي حلمك عابس انتا لغا دم يستير يا دورشوين كدالك سدح ما داما اي دم يستير من dhismaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed xalinta khilaafaadka si buuxdana loogu heshiiyay habraacyada miisaaniyadda qorshaha amniga doorashooyinka iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirnayd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17 September 2020 iyo habraacyadii lagu xaliyay tabashooyinkii kasoo laabtay 27 May 2020 lana guda galay doorashooyinka labada aqal ayaa lagu yiri warbixinta sidaas daraadeed waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay'adaha ay khusayso hawlaha doorashooyinka inay dardar geliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyay madaxweynaha ayaa intaas ku soo gabagabeeyay si kastaba ha ahaatee roobla ma aqbali doona haddii uu sidiida maxaa dhici doono xaaladda dalka gaar ahaan magaalada muqdisho dagaal culus ayay foolanaysaa madaxweynaha madaxa adag iminka ayuu ka sii daray waxa uu go'aansaday ama in uu sii taliyo ama dowladnimada iyo ummadda soomaaliyeed gebi ahaanba ay burburaan maxay kula tahay adiga bal dib aan u daawanno markii khudbad uu ka jeediyey farmaajo golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya xog xasaasiya wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada muqdisho iyo taliyaha harmacad ee magaalada muqdisho oo dhaawac culus soo gaaray warar kala duwan ayaa ka soo baxay dagaal maanta ka dhacay magaalada muqdisho isla markaasina ciidamada harmacad halkaas juf laga dhigay dagaalka oo ah mid culus ayaa ka qarxay intuu dhexaysay isgoyska banaadir iyo isbitaalka digfeer ee ku yaala degmada hodan wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalka u dhexeeyey ciidamo ka tirsan booliiska iyo kuwa militariga ahi kuwaasi oo hogaaminayeen ciidamo la sheegay in ayay maleeshiyaad sidoo kalena waxaa soo kala dhex galay ciidamada macda saaxaatee dhaawac culus ayaa loo geystay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka banaadir cali yare oo war kooban ka soo saaray ayaa sheegay in dagaalka uu sababay muran ka dhashay dhul ku yaalla halkaasi isla markaasina dagaalka sidaas uu ku dhacay sidoo kale cali yare ayaa meesha ka saaray in dagaalka uu salka ku hayo arrimo la xiriira siyaasadda ama xiisad ka taagan magaalada muqdisho taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee harmacadda cabdixakiim cabdullaahi fanax saraakiil kale iyo askar ayaa ku dhaawacmay dagaalka sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay isla markaasina isbitaalka loola cararay taliyahaasi waxaa sidoo kale jira khasaare soo gaaray dad shacab ahay oo ka agdhowaa goobta lagu dagaalamay iyada oo ay dhaawacmeen ilaa 3 qof oo rayid ahaa xaaladda ayaa saacada aad u kacsan waxaana ishor fadhiyay ciidamadii ku dagaalamay aagga isgoyska banaadir ee magaalada muqdisho ugu dambeyntiina ciidamadii ayaa halkaasi laga eriyey waxaana goobta ku sugan ciidamada harmacad si kastaba ha ahaatee saraakiil ama taliyaha ugu sarreeya harmacadii magaalada muqdisho ayaa halkaasi ku dhaawacmay sidoo kale askar kale ayaa dhaawac soo gaaray waxaana la geeyey isbitaalka dhinaca kale ayaa la wareegay dhulkii lagu dagaalamay ee lagu dhaawacay taliyaha harmacad afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliyeed cabdifitaax aadan xasan oo la hadlayay wariyaasha ka warbixiyey iska horimaadkii saaka ka dhacay agagaarka isgoyska banaadir qaybta xigta ee degmada hodan ee gobolka banaadir afhayeenka ayaa shaaciyey inuu dagaalka u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleds isla markaasina ay ku baxeen ciidamada booliiska kadib rasaas lagu soo furay sida uu hadalka u dhigay cabdifitaax aadan xasan ayaa sidoo kale tilmaamay in ugu dambeyntii dhulka lagu muransan yahay ee sababay dagaalka ay la wareegeen ciidamada ammaanka si loo dejiyo xaaladda ayuu yidhi sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray in guriga ay arrintiisu ku jirto maxkamadda gobolka banaadir dhowaana lasoo gabagabayn doono muranka ka dhashay lahaanshihiisa
دينا عاكال افهاجين كعيد مدى بوليس كصوماليا دايا حقيجي داوعة تليا حرمع عبد حكيم عبد الله فنح سيدو كلنا اي جيران قسارة كلي او داوعة هاي او سوغاري داد شعب هاي او كاقنوا لسمها اللغو دقالمي هادل كان يا كسو اذي يا ايدو ساك الشعب كمقدشاي كسو وابريستين دقال حقن او كسو عدا قيبا كميدا اي عاصمة دقارها دقمد هودن اسلام مركاسين دادك شعب كاي ليابين سيك استواها اهاتي دادك قار اي او معنيي إن أي أهل تاني أرما سياسة دايكولوغ لهاي دقايستو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك التهي لباتة دالك